xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee wadan Yuunis Axmed Yuunis oo qayb ka mid ah warfideenka kula hadlay xarunta guud ee xisbigaas ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo u soo jeediyay wasaaradda ciyaaraha, waxaana uu shirkiisa shan jaraa'id ku sheegay in wasaaradda ciyaaruhu ka gaabisay qabashada tartamada heerarka kala duwan ee dalka. Waxaan hukuridan anaguna hoggaan ka soo saarna iyo ka hal weydiiyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha wax barnaamijshay qabteen heerka labaad, kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo heerka koowaad. Halkaa koob mooyaane toddoba sannadood ma hal koob baa la qaban karaa? Bal weydiiyo inuu noqdo hadday run yihiin annagaa been sheegna ama iyagaa been sheegaya. Waxaan uu sheegay inaanay shaqayn xidhiidhka ciyaaraha wasaaradda ciyaaraha. Waxaan aad u cambaareynaa xidhiidhka dhalinyarada wasaaraddu hoosta gashatay. Adduunyada xidhiidhadu waa madax bannaan yihiin oo waxay maamulaanun ciyaarahay maamulaan oo iyakaa xidhiidhkaasa maamula wixii tartan iyo ciyaaree nidaama. Wasaaraddu waa miiska hoos gashatay xidhiidhkii la doonayo inuu shaqeeyo active noqdo, wasaaraddiina way kasii lidataaba. Si ku daray in garoomadii dhalinyaradu ku ciyaari lahaayeen noqdeen kudaafado qashi ku buuxiya iyo weliba meelo xooluhu daaqaan, isagoo ugu dambeynna ku baaqay in la kala diro xiriirka ciyaaraha Soomaalilan. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo isku sheegka xiriirka dhalinyarada uu jooga meel alaalo mila joogaan aan la garanay. Ceeb bay Soomaalilan ku tahay, bulshada ceeb bay ku tahay, damiirkooda iyo dadnimadooda lacaaya. Marka maanta garoomadii Soomaaliland soo barbardhigo baabaasan oo ku daafadi buuxdo oo xashiishan. Cabdifataax Cismaan, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.